وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول أن أنا أقول لك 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 أن أنا أقول waxaan sidoo kale xilbanka oo hadalkiisa si wato faran u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda biyo-la'aanta ee ka taagan deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa iyo qorshaha biyo iyo biyo soo saaridda wasaaradda horumarinta biyaha marka waxaan oran lahaa horta sida ummadda oo dhan ay ogtahay waddanka waxa ka jira xaalada baareed iyo biyela aaneed oo ka dhalatay xilligii dayrta oo aan waddanka ka diin meel walba inkastoo abaartaasi ka jirtana waxa ugu sii daran deegaanada hawdka ah ee aan lahayn dooxyada iyo durdurrada oo xilligii roobkuna uu dib uga dhacay xilliga aynu ku jirno ee aynu maraynaana waa bishii koobaad ee jiilaalka haddii aan ilaahay cirka xilligii u dii jiray aanu ka soo dadajinna waxa ay noo hadhay afar bilood oo dambe oo jiilaal ah iyadoo ay sidaa tahay xilligan aynu marayno waxa deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ka socda biyo dhaan dadka loogu dhaaminayo booyadu maxaa yeelay barkadihii gugii hore wax galeenna way dhamaadeen wax kale oo dadkaasi ka cabo oo weel biyooda haddii ay noqon lahayd riigag iyo haddii ay noqon lahayd ceelo dhaamo waaweyn kama jiraan sidaas ay tahay wasiirka horumarinta biyuhu shalay wuxuu golaha wakiilada hortiisa ka sheega oo saxaafaduna maqlaysay inuu yidhi 500 iyo 3 ceel oo riiga ayaa waddanka Soomaaliya laga sameeyay intii xukuumadu talada haysay kuwaasoo konton midoon ay xilligooda ka horreeyeen waxa ay isweydiin leh 500 iyo 3000 riig ee waddanka laga sameeyay deegaanadan sheegay maxaa kaga jira waxaan filayaa in dadku oran doonaan meeshan riig baa kaga jira ma 10 riig baa kaga jira ma 10 riig baa kaga jira hase yeeshee haddii dadku ay filayaan iyo haddii kalaba hal ceel oo riiga oo Soomaaliland deegaanada ka sameysay ma jiro waxa kale oo jirta miisaaniyadda golaha wakiilada ee hor taala ee 2022 waxa ku talagalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu soo gudbisay ugu yaraan 6 ceel oo ceelalka dhaadheer ee riigga ah kuwaasoo gobolka Maroodi Jeex oo qura ay kaga jiraan 2 riig gobollada kale oo dhamiina ku jiraan deegaanadan ka hadlaya ku talagalkaana kuma jiraan waxaan daba yaab leh waagii cunuqabatay inta lagu soo rogay waddanka Ciraaq ayaa qaramada midoobay waxay cunuqabatay ku soo rogtay deegaanka Kurdiga dabeetana waxaan baan idaacadaha ka maqli jiray deegaanada duulimaadada ka caagan waaruna daba waxaan weydiinaynaa wasiirka biyaha iyo xukuumadda deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ma deegaanada biyaha ka caagan baa ma cunuqabatayna inaanu ogeyn baa la saara wax maxaa ay la shariigaa ka mamnuucay waagii Ingiriisku inala joogay xurfadaha iyo biyaha waxaa loo badin jiray deegaanada hawdka ah waayo iyagu waa oomale iminka deegaanada oomalaha ahaba ceelo shiriga ka ahay wax qabadka ugu yaryihiin oo biyala madaxweynahana waxaan leeyahay dadka 500 iyo 3000 riig ka qaday 6 cusubna aan ku jirin hadday haraad u dhintaan ilaahay horteeda lagu weydiinaya lagugu weydiin maayo maalin wasiirka ku difaacaya nifka maalin baarlamaan ku difaacaya lagu weydiin maayo bacadka yowmal qiyaama ilaa hortiisa lagugu weydiinaya dadka iyo xoolaha deegaanada aanu sheegano ku nool ee maanta looga dhaaminayo jaleelo iyo xunba weyne oo 200 kilomitir u jira ee 4 bilood oo jiilaal lagu hadhay maanta ceel riiga u gey waad ogtahay meel dhoweyd uu caynaba geeyay wasiirku iyadoo Hargeysa duleedkeeda biyolaan loogu dhimanayo ceelasha kale uu qorsheeyeyna kuma darin waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa iyadoo waajib kaagay tahay deegaanka aad tii arad lagu dhinto waddumadaada waxaa kaloo ku xasuusinaya waagii abaaruhu inagu dhaceen
مدحوين عبدي لي مدحوين الدولة تجاك الصومال دو صقر مدي ترهر عيل بوك السمي بل ريق عيل بوك السمي ريقة حال حال اسمد بوك السمي انتي بوا اللي قعبة ولبا إلا عيال الشي بيه لك الصوصاري او تدكي كعبي او حولي كعبين او بودي اللي قدامي كمو طول رقاقد مدحوين تدخني تدخن ما تدقوا مدحوينه وعلى كلنا ولبا نلا صارك بوغشا كتك وأدوكتا هي اللي بالسقالة إلا هرقيسة إلا وحبية ورقياني كتير ما لو البلا إنتا صوريك بالغيبية سلبو وسيركا قولي شام بقول يا صدح أيا نقضنا إساقو كفانا إيا بيسانية دانا اللي حباو كتير لحب شام بقول إيا تبن ريقين ديگان كانتا ليگي كاقضو دي ملا هو نمع عناقبتين با حتى عناقبتين تهي دي قولي ياسو وثوقت باخوان صحياني inta ganada biyaha laga soo raga cun qabateen haday tahay kolayaasha soo gudbitaa kuwan saxiyaane hadii aan cun qabateen biyihii dhulka saarayna deeyla shariigiga wax ka sii deegaanada aan ka hadlaya qaybaha kala miisaaniyada kuma jireen hadii caafimaadka tahay kuma jireen hadii waxbarashada tahay hal iskuul baa kaga jireen hadii xanaanada xoolaha tii kuma jireen hadii ay wasaaradaha kala dhun kuma jireen waa deegaan marka horeba la ilaabay oo aan ku talagalkaba ku jirin ibraahim joker cba tv hargeysa.